maala wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaya sheekooyin gudaha Spain ka jira kadib markii labada kooxood La Liga Spain ku tartamayeen ay guulo gaareen. Sidaa darteed waxaan ku bilaabi doonaa ciwaanada gudaha Spain ka jira. Kooxda Real Madrid waxay gaareen guul muhiim ah iyagoo safar waxay hal gool ibar kaga badiyeen kooxda Athletic Bilbao adkaysi adag la imaaday, laakiin ugu dambeyntii ciyaartan waxaa soo idleysay Jiramo oo gool kulaad amarka hore kooxda Real Madrid loo dhigay shabaq ku hubsaday. Weli wuxuu dhashay goolkan daqiiqada 23aad. Waxay ka dhigantay kabtan Ramos laba kulan oo isku xigtay kooxda Real Madrid min hal gool ibar ku badiyeen gool kulaad asigoo dhashay weliba isku sii dhashay guusha ku qaatay Madrid. Darteed Madrid haatan waxay leeyihiin 77 dhibcood 34 kulan ciyaareen, waxaana banaanka u taala dabcan sida haatan diiwaan gashan 41 gool, waxaana dabcan 4 dhibcood hoggaan kaga hayaan kooxda Barcelona oo ayagana ayagoo safara dabcan 4 gool halka ka soo badiyaan kooxda Villarreal. Sidaa darteed waxay ka dhigan Real Madrid waxa harsan haatan 4 kulan, kooxda Zidane oo hoggaamiyeen waxay ku jiraan waqti fiican. Markii aan u soo laabanay goolka uu dhashay Ramos waxay ka dhigantay ciyaareenkan haatan 22-ka gool kulaad ugu dambeeyay kooxda Real Madrid u tuuray ciyaareenkan shabaq inuu ku hubsaday. Sidaa darteed kooxda Madrid waxaa mar kale caawisay aalada faar kadib markii ciyaareen marshaal qarad lagu galay asagoo xeerada ganaaxa ku jiro. Ramos waxay kaga dhigantay daawadayaasha qiimo badan tan iyo markii la isku soo laabtay dabaadi kulan ugu dambeeyay Madrid ciyaarta La Liga Spain. Wuxuu dhaliyay daafacan 5 gool. Sidaa darteed waxay ka dhigantay inuu ku soo baxay dabcan gool dhaliyaha koowaad ee kooxda Madrid isku halleyn karaan. Soo kale goolayaha kooxda Real Madrid ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois ciyaartan wuxuu sameeyay hal badbaado, laakiin wuxuu garoon kala tagay clean sheet ama shabaq inuu ilaashtay, waxayna kaga dhigantay markii 17-aad xilli ciyaareedkan shabaqiisa inuu ilaashanayo. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan wuxuu noqday goolhayaha ugu horreeya ee 17 kulan hal xilli ciyaareed ee Liga Spain shabaqiisa difaacatan, iyo waxaa dib loogu laabanaya xilli ciyaareedkii 94-95 oo sidaas uu sameeyay goolhayaha caanka ah ninka lagu magacaabo jiray Francesco Puyol. Sanadihii sidan kooxdiisa daawadayaasha qiimaha badan waxaa u harsan 4 kulan, waxay u baahan yihiin daawadayaasha qiimaha badan 3 kulan oo ka mid inay guuleystaan si ay horyaalka u qaadaan. Waxayna u noqon doontaa in La Liga Spain ku guuleysan doono ayagoo soo idleyn doona labada sano ee ugu dambeeya ee kooxda Barcelona horyaalkan qaadaysay. Sidan waxay u noqon doontaa markii labaad ee La Liga Spain ku guuleysan doona. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan kooxda Barcelona culayska lagu gadiyay xalay gelinka dambe kulanka ay ciyaareen gool muhiim ayay gaareen, weliba ayagoo safar waxayna kasoo badiyeen kooxda waqtiga fiican ku jirta Villarreal oo u tartamaysay UEFA Champions League, waxayna kaga soo badiyeen 4-1. Ciyaartan waxay ahayd kulan kale indhaha lagu hayo sida KK City aan kooxdiisa culayska dejin doona. Waxay kaga dhigantay daawadayaasha qiimaha badan guusha Barcelona gaartay haatan La Liga Spain loolankiisa qayb inay ka yihiin oo 4 dhibcood weli hoggaanka looga hayo kooxda Barcelona bil lagu ciyaartay dabcan la imaadeen gool. Goolkan waxaa iska dhashay ninka lagu magacaabo Pau Torres oo ka mid daafac Yurub haatan ugu wanaagsan baadi goobka waxaa Yurub idil ugu jiraan, wuxuuna iska dhaliyay kubad cross uu soo tuuray ninka lagu magacaabo Jordi Alba. Laakiin kooxda Villarreal xilli hore ciyaarta ku soo laabtay Gerard Moreno ayaa wuxuu ka dhigay hal iyo hal, balse Lionel Messi ayaa kubadda si qurux badan qadka dhex kaga soo qaatay kadibna wuxuu ku wareejiyay saaxiibkiisa Suarez. Suarezna wuxuu dhaliyay darbad xoogan ama kubad qurux badan oo xood ah, weliba isagoo goosha u jira meel 20-yaad ah. Waxay kaga dhigantay marka Barcelona hoggaanka inay qabteen. Sidoo kale tan Antoine Griezmann kulankan wuxuu dhaliyay gool, weliba si qurux badan waxay iskula ciyaareen kubadda ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo cirib ku siiyay ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Ugu dambeyntii ciyaartan waxaa soo qatimay Ansu Fati oo dabcan dhalshay darbad xoogan. Waxay ka dhigantay daawadayaasha qiimaha badan Barcelona guusha ay gaareen waxyaabaha laga bartay sida quruxda badan iskula ciyaareen Messi, Suarez iyo Griezmann oo dabcan lagu tilmaamay bandhigan u ah midkood ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan ee la imaadeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan Messi haatan wuxuu dabcan ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan Liga Spain 19 caawinaad, wuxuu noqday ciyaareenka ugu caawinaad badan Liga Spain hal xilli ciyaareed. Tan iyo waxaa dib loogu laabanaa xilli ciyaareedkii 2010-2011, sidaasna waxaa sameeyay isla Messi ayaa sameeyay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan inkastoo Messi kulankan wacdaro uu ka dhigay, dhinaca kale waxaa la dhihi karaa uu nasiib daray markii laga cabir qaato gool inay ka diiday aalada VAR. Sidoo kale tan qaybii ugu dambeeyay ciyaarta free kick Ambulsoon uu tirana qoriga goosha ee ku dhacday. Si kastaba ahaatee Gerard Pique wuxuu leeyahay anaga kama quusan doon loolanka Real Spain, waxaa harsan ayuu ka dhawaajiyay 4 kulan hoggaankan waxaan nogalay 4 dhibcood, wax kasta waxay ku xiran tahay dadaalka aan sameeyno. Saadada Gerard Pique wuxuu leeyahay Gerard Pique wuxuu leeyahay ilaa laga xaqiijinayo Realka inay qaaday kooxda Real Madrid marna ma quusan doono. Dhinaca Villarreal, daawadayaasha qiimaha badan guuldarada ku dhacday waxay soo idleysay kooxda bandhiga quruxda badan ay ku jiraan tan iyo markii la isku soo laabtay Liga Spain oo 5 kulan ay guuleysteen kulana barbardhac ay galeen. Waxay ka dhigantay kulankooda 7-aad ay kooxdan guuldaro la kulmeen, laakiin wali rajo ayay leeyihiin markii laga cabir qaatay inay ku jiraan kaalin sanad kala sareynta Liga Spain. Waxay leeyihiin 54 dhibcood ayagoo 3 dhibcood ka hooseeya kooxda Sevilla, laakiin Sevilla kulan ayay u harsan. Sidaa darteed hadii ay Sevilla badiyaan 6 dhibcood oo nadiif ayay ka fogaan doonaan kooxda Villarreal, booskooda afraadna way ilaashan doonaan. Bal markaan aan fiirno jaraa'idada Spain maanta oo isniin ciwaanada kala duwan ay sameeyeen taariikhda ay tahay 6 July, ciwaanada marka markii aan fiirno coverka waxay siiyeen kooxda Real Madrid.
مدريد وحي لهم حلقة دريم كان حماس صدق إي إنرجي أو هايان إن نقدان جامبيونس أما جول ساش وريال كسبان كدي مركي كوحدان هل جول إبرة كجبديان بالبول وحي لهم جول كولات كلاش سير جدام وسياسة حد بعوض قالي سيس كوح السودان وهو جاميو وحين أم هاد علنا جوان كي على دفاع إقالتين هذه أم في نجرايت كعن كأس أيجان وحي لهم ريال مدريد واحد والبقعان تود وجرتا كدي مركي على دفاع جول كولات يقول لك تراموس شبك وكوب صدي وحين كسب بدين كوحد بالبول سودان كوحد السنة وحي لهم هات وحي كوريان كان هنا شدر الليجا إسبين هنا عكلا اسو حلين برشلونة وفعنا دي أرغني تكدي مركي أفر قولي هالفلري لك قبديان إي بندق إي سمين سدح ليه دو ويرركا سوكلا داو دي عشق ما بنا جرائت كعانك موندو دي بورتيف أيغان مركي أنفير نوحي لين برشلونة دي بي أصلنا لا تبنق وروح بنا الإمادان كولن كي فلري لك قبديان كوحل كي كي سيتيا نوحي دي دين ريال كسبين إن لغا قادو لوي سوارز حول اللي يقول عجائب بنا تدوك الموندو دي بورتيف وحي لين أنتون غريسما وحو موجيه دمعان سيد الله وكر سنانكر كوحد نعاون كرو سادر تي موندو دي بورتيف وحي دمعان كولا تلين كي كي سيتيا نحي العراد كان أفرت كولنا لمن إمر والبو إسلع ياسي ميسي سوارز غريسمان وأمو قدام بقول كي بقولنا إسلع قبصدين دا وذي عاشق إما بدا بالمركة أنا سو قادنا ورر علوس وكوحدو برشانو يكو قادن دي قود ريال مدريد إي جواب ريال مدريد إي كبحيان مدحوينا كوحدو برشانو جوسو ماري برتمو وحو سو قاد تيقالدات كي شرق قدها قرون كدعي كسو دبع مقع كوحد ريال مدريد أوسن سو قادن أدنا مسؤول كوحد برشانو أوسر وحو لي آلات دفار سي عدالة دا اللهم استعمالة تن إي مركي لسكو صلاب وليب وحو لي شرق قرون مدى قار وحا كدعين لبا فعل أو اسكو ميت إيه إن دبع لبقو آن لكال قاتي سوار كانو حال سو قاد دبع مركي مرشال لقول كولات كالقو قلاي يصدوك لقال لما دا عيارتو إذا كوحدة بالباو سيجي رامس ونوكو قلاي مرشال لوكتا اللوغ استاغي عياريان كترسن بالباو لوكتا اللوغ استاغي لكن وحالة ديجي مدي مرشال مدي رامس قلات كو قلنا لقرصور كو اسكا اندتلا مركة جوسو ماري برتمو وحولي آلا دفار عدالد ومشقيس ودمعا وحي اللي قو آنا قارا مدع دوين قارا اسكو ميد اي وحي كسو ساران قو آنا كل الدوان هل كاس مركي اي شاكد مرأي سوحا هاد لتا وبرا كوحد ريال مدريد زين الدين سيدان وحو يراد مالن والبو وان كدال ان كوحد ريال مدريد لدو وحا عاوسو آلا دفار انكو قولستاني قرصور ياشا سيدان وحو لي وان دريمي كرا هذا لذا سو يراي ان كستو اسقنا مقع مدحوينا كوحد بارشان اوسن سو قادن وحو لي هذا لذا سوحا لولا دلنا يدو عن كلي كوحد ان لغني جبي عيارتو يد قلب قد لغود او لكن وحو لي انك وحانا شخصي عدد كيس بدن عيارتو يد وحان اشيغا مرنبا اري ماس ان يسان دنانين او اي ديرد ساران كولن والب ان يقول سان سيدان وحو لي سان نمس استيديان وحي كرد عاي قران كوحد اليتك بالباول بقول كي بقول اكو قان عسان وكرد واجب بندق اهان يقوش ان قان مرك سيدان وحو لي قف كي ربا اسكع بادو وحنا قال ملا كل ما ان قول سنين صدق المعلن كان فرانسيسكا وحو لي واح سو جيران اما دبيعي اه كوح والب قول قارتي وحا لغا شيء ولا دهو قرصورك اوهي لي مرك شيء كاد اسبين هالكاس ايا مريسا دا ودي عاش قيمها بنا حالك مركو هالكاس مرا يدب عن انفيرين جويق عادي انو لاش عادي انو كسو اللابنو ريال مدريد سيده ريال كسبين كو قادي كرتان ما دام افر كورن وحار سنتي كوح دان افر تان كورن وحا او بحيد نوتا كوحا اي كمي دين دي بورتيف الفز غرانادا فالريال الليغانس سادة تي شبكة دا عانك مارك وحي لين كوح دا مدريد وحي او باين افر تاس كولن والاوي اتوان نبعود سيدير نبعود وكمي دا اي دب عن او باين سيدير نبعود كوح دا مدريد وحي كويل كرام لبقول اني قاران اما دب عن لوبر برد عي قلان اما سدح قول ني قالان او هلكونا لغا بيد سادر تجرايت كان كان ماركو وخي لين كوخد سدان مار دهر خيلي او دبال ديق دونن قول السياسه للليغا اسبين سدو كان وخي لين كوخد كيكي سيتين هو جامي وبرشلونه هدي اي دبعه دهراد لوميان وخي كدغنت هاي ترسيغا مالمها لا تيرن اي كوخد مدريد كوب كين قادو انو سو دغدغي دونا بل مركان دا ودي عاش قيمه بدن ديره دس انا لويس سواريز ليجند وين كوخد برشلونه عيار جول كي حال وش وحو ا جول كي سي 190 افراد او كوخد برشلونه وش مده 6 سنه او كتيرسن هي هاتن وحو بربري ليجند وين لويس سواريز لو مغعراس لو كوبالا كاسي او كوخد برشلونه وش بقول سغاشن افر جول صدن سدح جير كان تن اي ماركي لوسكو سلابت وقت في عنا يكو جرا اسو لبا جول كدش كوخد سلتفيغا اي جول كي فري لو كلش وخي كدغنت عياران كان تيد وناسن هاتن انه بربري تاريخ اهان لجندي كوخد برشلونه سدحاد اي او جولش بناي لاس لو كوبالا او بقول سغاشن افر جول لش اسو كوخد برشلونه عيار هنغيريان كان 11 خل عيارات لكن لويس سواريز هو ريكورد كان كو غار اما كو سو قبت لاس لو كوبالا لخ خل عيارات او كلي اسو كوخد برشلونه عيار سواريز ادي او كوخد برشلونه سي جو وخصو سو قبن كان نينك لبااد تاريخ اهان كوخد برشلونه او جولش بدن waa legendiga caanka lagu magacaabo Cesar Rodriguez kaasi oo kooxda Barca u dhalshay 203 gool laakiin Suarez ay ku adagtay inuu gaar Lionel Messi oo hoggaaminaya liiska dabcan kooxda Barca taariikh ahaan wuxuuna Messi dhalshay 629 gool dhamaan tartamada kala duwan inaa kala daawadayaasha qiimaha ciyaareen kan Euro waag inkastoo dhaawac xilli ciyaareedkan oo hanla Liga Spain waxa loo diiwaan galiyay inuu ka dhalshay 14 gool soo kala Champions League wuxuu ka dhaliyay 3 gool taasi oo ka dhigay marka Suarez xilli ciyaareedkiisa uu dhaawacay xitaa oo kulamo badan uusan ciyaarin inuu gaari karo 20 gool waxaana muujinaysa midaas inuu kamid yahay mar walba weerar yahay caalamka ugu tayada wanaagsan wadayaasha qiimaha badan bal markaana tagna gudaha ingiriiska sheekooyinka jira aan soo qaadanay ciwaanada waxa qaadanaysa kooxda Man City oo la leeyahay dabcan qamisti waxay raqoosay kooxda kubada cagta Liverpool ayagoo 4 gool iyo
إبر كحقين شلنا كولن كي صدام تم سفر وآدم وحلوج بدي هالجولي إبر وحيكون نقطة كوحد جارديولا لياب وحين هات إن كدجن تسجل جول دريح العرات كان يكون على كوحد مان سيتي سوق لا تنسد حلا تنب عضو جانك وحكجها يسكوحد ليفربول إن كستو ريال كحل هرلوك ربح دنا وحلوج دجال ما قديد كوآدم دبعها فرق يكوحد ليفربول ريال كقادي كرتو إن كوحد مان سيتي يريان أي ربين هذا كوحد صدام تم جوش وحس يريان كلو معاودشي آدمس أو دقدي اللي حتى من الشبكة قال وأنا جول كيس وهر كوحد سينس ولشو عيارين كان هل سنة كوري كوح صدام تم كقصة قاتين هذا بين ميجام سيتي شن إتوم مليون أو بون كقصة قاتين هون جول كان ويمد وقاس سد حلا تنجر كان تيد وناس صدم كورن يكو قاد دبعن لما أنت ارتمد كل الدوين إن صدام تم جول كيس وهر يودليه هل كدب عن حل عرات كور مركي وجو كوح دبر ميجام سيتي لبي إلى باتن جول يودليه وهون يارا فرتن إلى كورن كورن كان دي أن سيفيرن وحياب لقي ديوان قلي وحقيب كدا وديا شقي ما بروح دمان سيتي هاتن وحقول على سد حقول درس كوح تبر مليج أيوة سفره وأنا مركي وهر استاريقه عن جوس باب جارديولا وأيه سيارة سد حقولنا اسكو حكتو أو سفر وآذان لقى بدنا سوى كلا كوحة سهمتا موحي سوى اللي اللي حكولنا بريم الليغو اسكو حكتو كوحة دمان سيتي ايكا بدنا سي ساينتيس او كبدنا سيتي نوحا اقود دم بسمي لبكون إلا حيتوان سوى كلا داوة دياشا قيمة بدا كوحة دمان سيتي مركي لفيريح العلاد كان وحا لقى بدي سقال قول درا كل عدم سقال كلنا لقى بدي وحينو كسو عدا إنا بربريان ريكور كيح العلاد وحو ما سيتي سوى مري أهل لبكون شنطان لبكون إلا حيتوان مركاز ومن والبلغرين لقى بدي ستوان كورن هدي جارديولا كوحة يسكورن حيق لقى بدي ريكور كاسي بربريان دونان سوى كلا داوة دياشا قيمة بدا كوحة سهمتا محا وصور قش العلاد كان كوي توان بعد هنا كلا كوحة لو يقان بيك سيسك وحين دبعا هل دبع كلي كوه سيان كوحة وولفز أو كوحة بيك سيسك لو يقان لبي توان بعد كقاتين سو كلا داوة دياشا قيمة بدا كوحة ما ستي كولن كيش لو حيرين لح إلا باتن دربو ودربوين كي وبنا ويسن قول لأن كولن بريم اللي كتر سنتن إي مارس اللبكون إلا حي توان عيار وي وجهين كوحة من جلس ناتر وي لح إلا باتن دربي كبدا كوريدين كولن كاسن إي قول اللي وين سو كلا داوة دياشا قيمة بدا وحياباك اللي ديوان قلش لو حقيب كيد جارديولا وحيو إيه مركي شنات كولن بريم اللي ومعنى كان عيارة أو لين أب كيس اللح بدل إيه كبدن أو كوسا مايو وحي كده جانت داوة دياشا قيمة بدن إلا إيمن كحل عرات كان بقول إلا باتن بدل أيو كوسا مايو بريم اللي كولن كستو جارديولا عيارة وحو صدن سدح بدل إيري هاي كو حا إيه كم دين أرسنا لجلسيو أو سديتن إيه تدوى بدل أما سديتن تدوى شحك لدون أدك سن حل عرات كان محاوي حيو دونا كوحد مان ستيو نيو جبسن كولن كوحد حيو حي سود وين دونا كوحد نيو كاسو ناتر بعدا نغوصو فول هل كسود هم تومن إيه سفر ويهين كوحد إيفرتون بل مركا أنا فيرنا داوة دياشا قيمة بدن جارديولا قول دردي كل عدد كوحد سود هم تومن عينك لدون أي سمين سا داوة عكل الدون وحاسو غار سيفيجي سي قروح دو بنا اي وايه سمع النمي دم عن كوحين داوان كل واد كو يتوان سنة عمال لبي يتوان سنة كوحين داوان جو سباب غار ديولا وحيكا ديان تسان كرد واجن مركي وغور استاريق هان اني كل عدد سدح قول درو اسكو حيكتو اسيو سفر اي كل مده هريالك تاسي كليك مردقن وحيابا كل عدد عبال مركان آن فيرنا الديوان اهان لغا سو بلا بحيل عراد كلا بكون سجل لبكون السغال إلا إيمن كجو سباب غار ديولا سيسن كستي مسو قول درا كل عدد حيل عراد كيس يشتاق اهان وغور اس لبكون سجل لبكون السغال الليغا اسبين اسيو بارشانه وقامين اشان قول درا كليا كل عدد حل عرات كيسي حيق لبكون السجال لبكون التمن هل جول درا كود عدي حل عرات كيسي حيق لبكون التمن لبكون يكو التمن وحا كود عدي لبك جول درا ليغا اسمين على هاد لايا سو كل حل عرات كي لبكون يكو التمن لبكون لبي التمن وكو حدا برشلونه مع سلامين صدح جول درا كود عدي كدب حل عرات كي اهل لبكون لبي التمن لبك صدح التمن وسكن نست وح شقام وسن قبلين شقاد وحو كو صلاه تسو اف سي بايرن ميونخ غامينا حل عرات كي لبك صدح التمن لبكون افر التمن لبك جول درا كليا كود عدي حل عرات كي لبكون افر التمن لبكون شان التمن شان جول درا كود عدي وحا لا هاد لا كولمد هوريالك او كليا حل عرات كي لبكون شان التمن لبكون لحي التوامد كيس يقود دم بيكو واحد أفسي بار منجن لبا قول درا كليا كود عدي وحو إمار إنجلش بريم الليغة حل عراد كيس يقوهر إلا بكون اللي حيتوان لبكون تونة تدبو حا كود عدي اللي حقول درا وماشا سوحي كده ينتهي مركة دمان انتو كسو شقينا إسبين إي بونس نيغا جرمالك قول درا ينكي وقو عسلا وحي كقب الله ودين إنجلش بريم الليغة حل عراد كيس إلا باد لبكون تونة تدبو لبكون تونة سدين لبا قول درا كليا كود عدي حل عراد كيس إحي لبكون سدين تون لبكون سغال تون أفر قول درا كود عدي حل عراد كان لبكون تون سغال لبكون لباتن وحو سيمر يا سغال قول درا وانا حل عراد كيس وحو ما تاريقان انتو معلن يهي وحا لغا هدلا هير كوريال كما داما سغال قول درو او سيمرا مركة بريم الليغ غارديولا وحا بدن كغا عيارن سي في جيسا سو كلا داوة دياشا قيمها بدن ان فيرين جاسو باب غارديولا اي دبعا دبعاها فرقي لوا قاد هوريال غارديولا مركة لغا صب اللا وايه سي معلن لباكون سجد لباكون سغال الا اي منك سدح جير او كليا دعا دبعا اسوغا معلن اه ان هوريال لغا قادو وحا دبعا لحسو ساحي العراد كي لباكون يكوي تون لباكون لبي تون ومركي ووريسي اسوغا معلن اه هوريال لغا قادو وحانا كقادو جوسو مرين يكوح دري المدريد فرقي هوريال كاس لغا قادن وحو سغال لبعود ايا لغا قادي سو كلا كدب حل عراد كي لباكون اللي حيتون لباكون تونة تدو مركو برمي اللي وكو عصبا كوح دو مانسة تجاور رسنان جلسي هوريال كاس قادي فرقي لغا سرين وحو اشان اي تون لبعود ايو هاي هاتن حل عراد كان موبا كغسي درين يمرك اللي في لباكون تونة سغال لباكون لباتن ويلم وصن سو اللانين سد حل لباتن لبعود نوحا كسر ريسا كوح دو ليفربول وحل العراد كي ودير ابد اتو غارديولا معالي هاي كوح فرقي دبعا اوغو بدن كسر مرتو هوريال كقادي سمرك غارديولا وح بدن كقرب من داوة دياش قيمها بدن سيكستبق هاتي ويلم عان كان حل العراد كان سوق روح بدن وكسو إلا سكر هدي اف كاب كو قولي سو
sama finalka uu taagan yahay asigoo Arsenal la ciyaari doono, iyo UEFA Champions League wareegiisa 16-aad lugta labaad laga bilaabi doono oo uu Real Madrid la ciyaari doono maadaama lugtii koowaad laba iyo hal uu kusoo badiyay lagu ciyaaray Bernabeu Stadium, waxaana Champions League la anbaqaadi doonaa bisha August ee nagu soo fool. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina kulankii shalay kooxda Liverpool ciyaartay waddada guulaha kusoo laabtay kadib markii Aston Villa laba gool ee kaga badiyeen kooxda club uu hoggaamiyay si fiican baysan u ciyaarin, laakiin goolasha waxaa dhashay Sadio Mane daqadii 72-aad iyo wiilka lagu magacaabo Curtis Jones daqadii 89-aad. Hadaba kooxda club uu hoggaaminayo guushay gaareen waxay kaga dhigantay haatan 17 kulan ee Premier League ku ciyaaran xil ciyaareedkan 17 kulan bay inay guuleysteen. Sidoo kale haatan Liverpool waxay leeyihiin 89 dhibcood, daawadayaasha qiimaha badan waxay u baahan yihiin 12 dhibcood inay helaan 5 kulan ee waarsan si ay dabcan u gaaraan rekordkii ay kooxda Man City dhigtay EPL-ka oo 100 dhibcood ay ku qaadeen. Sidaa darteed club wuxuu leeyahay kaliya waxaan diirada saari karnaa kulamadan horyaalo, wuxuuna macallinkan qirtay kooxdiisa inay ku adagtay rekordkaas inay gaaraan. Wuxuu leeyahay rekordada waxay ku fiican yihiin seasonkii iskoorada isla soo ilaadaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay club ciyaartooyda aniga ma barashan garayn karo ama ma riixi karo haddii aan horyaalka qaado. Wuxuuna leeyahay waa wax iska dabiici ah koox markii horyaalka qaado kulamada u haysan 100% inaysan u ciyaarin. Hadaba daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan laga diiwaan galay haddii aan si fiirin waxaa qayb ka ah ama ciwaanada qaadanaya markii aan fiirin ninka lagu magacaabo Sadio Mane oo haatan waqti qurux badan ku jira. Sababta 5 kulan ugu dambeeyay Premier League kooxda Aston Villa uu wajahay wuxuu ku lugeeyay 8 gool, 6 gool uu ka dhalshay iyo 2 gool caawinaad ka geystay ninka lagu magacaabo Mohamed Salah. Asigana waxaa u suura gashay in 100 gool Premier League uu ku lugu yeesho kadib markii shalay caawinaad uu sameeyay, waxay kaga dhigantay 116 kulan oo Premier League ciyaara Salah wuxuu ku lugu yeesho 100 gool, 73 gool dhalshay iyo 27 gool caawinaad ka geystay. Kaliya waxaa ka rekord fiican markii la fiiriyo dabcan shakhsiyaadka EPL 100 gool ku lugu yeesheen Alan Shearer oo dabcan 100 kulan oo ciyaar EPL ugu horeeyay 100 gool ku lugu yeeshay, iyo Eric Cantona asigana dabcan u suura gashay 116 kulan oo ugu horeeyay Premier League ciyaaray inuu 100 gool ku lugu yeesho. Marka Cantona iyo Salah waa isku mid. Kaliya waxaa ka wanaagsan Alan Shearer oo 100kiisa kulan ugu horeeyay Premier League 100 gool ku lugu yeeshay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool Cantona 7 kulan ugu dambeeyay Premier League garoonkooda Anfield ku ciyaareen wax guul daraa ma aysan la kulmin, 47 kulan guuleysteen iyo sidoo kale 10 kulan barbardhac galeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool haatan waxaa u suura gashay 34 kulan ugu dambeeyay Premier League ciyaarta hoggaanka qabtaan ama goolka waa dhalshay inay guuleysanayaan. Liverpool oo dabcan aan badin inay kulan Premier League goolka bilaaban waxaa ugu dambeeyay Febraayo 2019 ciyaar dabcan kooxda West Ham United hoggaanka ay kala hormareen, laakiin kulankaas wuxuu ku soo ilaaday hal iyo hal. Hadaba kooxda club uu hoggaamiyay daawadayaasha qiimaha badan, kulankooda xiga Arbacada waxay u safri doonaan kooxda Brighton, halka Aston Villa xaal ku xun yahay qaybaha ugu hooseeya ku jiraan. Kulankooda xiga dabcan soo dhaweyn doona kooxda Manchester United Khamiista ugu soo foole. Bal markaana fiirna sheekooyinka xantii ciwaanada jaraa'idada kala duwan gudaha Ingiriiska ay soo daabacayaan. Qodobka koowaad waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City waxay kala dooran doontaa Joseph Pep Guardiola inuu u sii joogo iyo inay kooxda keenaan hoggaamiyaha caanka lagu magacaabo Lionel Messi 3 jir ah, sababtoo ah Messi wuxuu go'aan ku gaaray markuu qandaraaskiisa kooxda Barcelona ee laada June 2021 kooxda inuu isaga tago, laakiin Guardiola wuxuu leeyahay aniga 34 jir uma baahni oo systemkeeyga kuma fiicno. Daawadayaasha qiimaha badan, macallinka ma liiday tayada uu leeyahay Messi, laakiin wuxuu leeyahay aniga ciyaartooda da'dooda weyn tahay ma hayseeyo. Sidaa darteed maamulka Man City waxay gaari doonaan go'aan ku aadan xagaaga dambe Messi inay keenaan oo Guardiola kooxda uu ka tago ama Guardiola kooxda in loo dhaafo Messi la iska daayo si Talksport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay iska iibin doontaa ku dhawaad 6 ciyaaryahan si ay u soo qaataan 20 jirka Jarmalka ee Kai Havertz kadib markii kooxda Bayer Leverkusen ay ka dhawaajiyeen ciyaaryahanka inay ku doonayaan 90 milyan lacagta ganiga sterlinka ama lacagta poundka. Kooxda Chelsea ilaa iminka la hubo ay iska diri doonaan waxaa qayb ka ah hadii aan fiirino Marcos Alonso, Mikaya Batshuwa, Timo Bakayoko ama kaga maqan Kennedy, Dana Drinkwater iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Emerson Palmieri oo Chelsea ay kala heshiiyeen kooxda Inter Milan ay ka iibiyaan sida warbixinta ay kasbaraysay u soo daabacday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah kooxaha Arsenal, Napoli waxay isku heystaan ama ay ku dagaalamayaan loolanka ciyaaryahanka Faransiiska garbaha dul Newcastle uu ciyaarayo ninka lagu magacaabo Alan Saint Maximin oo 23 jir ah si la Tennis Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay la fariisteen wakiilka ninka lagu magacaabo Alexander Lacazette oo 19 jir ah, waxay ka rabaan contract cusub inuu saxiixo. Deemidaas u jeedina Gunners ku xilama Lacazette qayb inuu ka noqdo heshiiska ay ku soo qaadan doonaan Thomas Partey uu ciyaaro kooxda Atletico Madrid sida Mirror ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain waxay la soo xareen dhigooda Gunners, waxayna weydiisteen ciyaaryahanka garabka midiga Isbaanishka Hector Bellerin oo 22 jir in laga iibiyo ciyaaryahankan. Sidoo kale waxaa doonaya kooxda Juventus FC Bayern Munich, waxaana lagu qiimeeyay 25 milyan oo pound sida ay kasbaras ay soo daabacayso. Dhinaca kale, Thiago Alcantara 23 jir wuxuu baahi weyn u qabaa Premier League inuu soo aado kooxda Liverpool uu ku biiro. Rediskana waxay diyaarinayaan 32 milyan oo pound Isbaanishkan kaga soo qaataan kooxda FC Bayern Munich si Daily Mail ay soo daabacday. Balse tababaraha kooxda Bayern Munich Hans Flick wuxuu sheegay inuu sameyn doono dadaal kasta oo ku aadan sidii uu ku celinayo Thiago Alcantara oo contract cusub u sii helay sida san ay soo daabacayso. Dhinaca kale, daafaca Ingiriiska 30 jirka garabka bidix ka dhila Dan Rose wuxuu cabsi ka qabaa mustaqbalkiisa ciyaarad kooxda Spurs inuu soo idlaaday maadaama haatan amaahu kula joogo kooxda Newcastle United, macna Jose Mourinho qorsha ugu ma jirto ciyaaranka inuu soo cishto sida Mirror ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxaha Sevilla Atletico Madrid waxay isku diyaarinayaan inay dalab rasmi ugu gudbiyaan kooxda Barcelona iyagoo ka doonaya ciyaaranka lagu magacaabo Ivan Rakitic oo 32 jir ah, kaasi wax
xagaagan isaga tagi doona garoonka Camp Nou sida marka ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxaa ku dhacay wajigaba xoogan kadib markii macallin Xavi Hernandez contract cusub u saxiixay kooxda Al Sadd, wuxuuna u saxiixay qandaraas ku aadan inuu kooxdan sii hoggaamiyo xilli ciyaareedka dambe 2022-2023. Inkastoo dhinaca heshiiskan Xavi uu saxiixay, haddana ciyaaryahankan wuxuu ku leeyahay maamulka Al Sadd haddii Barcelona dalab rasmi u soo gudbiyaan inuu aadi doono garoonka Camp Nou isla dabcan xagaagan gudihiisa ama xilli ciyaareedka dambe sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badhaliyaga kooxda Manchester United ku weyn Paul Scholes wuxuu weerar ku qaaday maamulka United macallin Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu sheegay qalad weyn inay galeen kadib markii bilowgii sanadkan gacantoodu ka baxsaday ninka lagu magacaabo Haaland oo 19 jir ah, kaasi oo dabcan ku biiray kooxda Borussia Dortmund xilli uu isaga soo tagay kooxda lagu magacaabo Salzburg. Daily Mail ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahanka waa aragga Croatianka Mario Mandzukic oo 34 jir ah gabi ahaanba wuxuu kansalay contract uu kula jiray kooxda Qadariga ee lagu magacaabo Al Duhal, haatan waa ciyaaryahan free agent oo kooxda raba ayuu ku biiri karaa sida goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Napoli waxay kalsooni ku qabtaa gacanta inay ku soo dhigi karto 21 jirka Nigerianka kooxda Lille goolasha dhalay ninka lagu magacaabo Victor Osimhen sida Corriere dello Sport ay soo daabacaysay. Taasi waxay ka dhigantay kooxda Napoli inay lumin doonto ciyaaryahankooda weerara kaga dhalay Polishka Andrius Milik oo 26 jir ah kadib markii uu diiday contract cusub inuu saxiixo. Milikna waxa isku haystaan kooxaha Spurs iyo Juventus sida dabcan goal.com iyo Gazzetta dello Sport ay soo daabaceen. Daawadayaasha qiimaha badan bal markaan tagno gudaha Talyaaniga, sidoo kalena aan fiirino ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Inter Milan kadib markii guuldarro ay kala kulmeen La Liga Bologna kulan dabcan lagu ciyaaray garoonka San Siro ama Giuseppe Meazza. Inter Milan waxaa looga badiyay 2 gool iyo 1, inkastoo dabcan Romelu Lukaku uu daqadii 22-aad shabaq uu gaaray, sidoo kalena u ahaa goolkiisii 20-aad horyaalka dhalasho. Haddana kooxda Inter Milan dabcan xaalada ayaga isku adkayeen, waxaana qaybtii labaad ciyaarta gool kulaad ka qasaaray ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Sidoo kale, tan kooxda kubadda cagta Bologna waxaa casaan ka qaatay Soriano, laakiin daqadii 24-aad waxay ku soo laabteen kooxda Bologna ciyaarta. Ninka lagu magacaabo Juara ayaa ka dhigay 1-1. Ugu dambeyntiina Baro ayaa guusha siiyay kooxda Bologna daqadii 80-aad. Inter Milan waxaa casaan ka qaatay wiilka dhalinyarada Bastoni daqadii 77-aad. Haddaba guuldarada ku dhacday kooxda Antonio Conte hoggaamiye, haatan waxay ka dhigantay horyaalka gabi ahaanba inay ka qusteen maadaama 11 dhibcood ay ka sareysa kooxda Juventus. Horyaalkana waxaa ka harsan 8 kulan. Sidoo kale, tan kooxda Inter Milan waxay 4 dhibcood ka hooseeyaan kooxda Lazio oo ku jirta booska labaad. Sidoo kale, kooxda Bologna guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan kaalinta 9-aad ee kala sarreynta Italian Serie A inay soo gaaraan. Macallin Antonio Conte wuxuu sheegay gabi ahaanba horyaalka inay ka qusteen. Sidoo kale, macallinkaana ciyaartoydu wuxuu u sheegay haddii dabcan sidaan u sii ciyaaran sharafka Inter Milan meelna kaga dhacayaan. Antonio Conte dabcan wuxuu sheegay markii ciyaarta Bologna soo ilaatay kadib asigii ciyaartoydii iyo sidoo kale mas-uulka Inter Milan ugu sareeyay Morata inay qolka labiska San Siro isku qabteen. Kadibna Conte wuxuu yiraahdeen xal nooma ahan sababtoo ah Bologna anaga guusha siinay. Conte wuxuu leeyahay sidaan iska bedelno haddii aan sidaan ku sii socono dhammaanteen, wuxuu yiraahdeen uma qalanno inaan hoggaamino ama aan dabcan u ciyaarno kooxdan sharafka leh ee Inter Milan. Marka Antonio Conte ciyaartoydu u dhiirigeliyay, wuxuu leeyahay dabcan qaladaadka uu naga batay, haatan horyaalka Inter Milan way ka quusatay oo kaliya wuxuu ka dhawaajay Antonio Conte inay u dagaalami doonaan sidii Champions League dabcan ugu soo bixi lahayn xilli hore. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan culays kala soo koro aysan ogeyn kadib markii kooxda Atlanta ayagoo safar 1 gool iyo 0 kaga soo badiyeen kooxda Cagliari. Weliba ciyaartan waxaa go'aamiyay Luis Monreal, waxay kaga dhigantay kooxda uu hoggaamiyay Gianpiero Gasperini 8 kulan oo isku xigta Italian Serie A inay badinayaan. Weliba 5 kulan ugu dambeysa safarka aadan kooxdan guul ayay soo gaareen, waxay ka dhigantay marka haatan kaabiga waxay soo saareen Inter Milan oo kaalin 3-aad ku jirto. Farqiga ay ka sareeyaan waa 1 dhibcood, sidoo kalena kooxda Atlanta waxay 5 dhibcood ka hooseeyaan naadiga Lazio. Sidaa darteed, macallin Gasperini wuxuu sheegay inay jiri karto fursad ku aadan inay ku dhammaystaan kaalinta labaad maadaama loolanka Italian Serie A meel u dhacay sababtoo ah kooxda Juventus xilli hore ayay tageen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Napoli ayagana waxay ka badiyeen kooxda Roma. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Lorenzo Insigne gool qurux badan daqadii 82-aad. Sidoo kale, kooxda Napoli waxaa daqadii 15-aad hoggaanka ku dhiibay ninka lagu magacaabo Kalikhon, balse Mkhitaryan ayaa Roma ciyaarta ku soo celiyay. Napoli guusha ay gaareen waxay ka dhigantay haatan ayaga iyo Roma inay isku dhibcay yihiin. Tamina 48 dhibcood ayay leeyihiin, waxaana ku xigta kooxda Milan oo booska 7-aad ku jirto 46 dhibcood leh, 2 dhibcood kaliya Milan ka hooseeyaan labadan kooxood, haatan isku dhibcaha noqdeen. Haddii aan sii fiirin jaraa'idada Talyaaniga, ciwaanada kale sameynaya waxay leeyihiin Antonio Conte wuu quustay, horyaalkan gacantiisa uu ka baxsaday. Sidoo kale, jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin haddii aan fiirin ugu dambeyntii, Zanoli wuu soo laabtay inkastoo kooxda Roma haatan 3 gool isku xigta ku dhacayso. Haddana wiilka mustaqbalka wanaagsan Nicola Zanoli dhaawic uu kasoo kabtay. Corriere dello Sport ayagana coverka waxay siiyeen jabkii Conte ku dhacay iyo Inter Milan Italian Serie A ka quustay maadaama haatan 11 dhibcood ka sareysa kooxda Juventus. Haddii aan sii fiirin wargeyska caanka Tutti Sportivo ayagana waxay leeyihiin Muruushi Sarri haatan gacmaha wuxuu ku haystaa Scudetto maadaama Lazio Simone Inzaghi hoggaamiyo 7 dhibcood ka sareeyo iyo Antonio Conte Inter Milan uu 11 dhibcood ka sareeyo. Dhinaca kale, Tutti Sportivo waxay leeyihiin tan iyo markii isku soo laabtay saameynta ugu weyn kooxda Juventus waxaa qaateen bandhig ahaan ciyaartoyda kale ee Paulo Dybala, Bentancur iyo ninka lagu magacaabo Juan Cuadrado oo lagu tilmaamay inay yihiin furaha kooxda Juventus iyo goolaha xiriirka ay kooxdan gaarayso. Dhinaca kale, Tutti Sportivo waxay leeyihiin sanaan sharafeedan u taagna kooxda kubadda cagta Atlanta maadaama haatan 8 kulan oo isku xigta ay badiyeen, weliba 5 kulan oo ka mid ah safar ku soo badiyeen. Sidoo kale, tan kooxdan waxaa u suura
gashay goolkoodii boqolaad in loo diiwaan geliyay xilli ciyaareedkan hal dhibicna waxay u jiraan booska saddexaad ee kala sarreynta Italian Serie A ee Inter Milan ku jirto. Marka Tutto Sportivo xilleen waxaa lagu qasban yahay Salaan Sharafeed in loo taago kooxdu u hoggaamiyo Gasperini oo waqti qurux badan ku jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports, intaas aan ku soo ilaalinaa fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkayga subscribe, saar like iyo share iyo commenti ka umarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.